bismillaahi wa kafa asalaamu ullahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan waxaanu dulmar idinku samayn doonaa khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha jabhadda xisbullah xasan nasrallah oo khudbadiisii maantay adduunyadoo dhan qabsatay khudbaddaasoo daqiiqada ka hor soo idlaatay ayaanu ku warwareegi doonaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo nuxurka khudbaddaasi kusoo dhawaada <chat> warbaahinta southern media co-rporation oo loo soo gaabiyo e s m c dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan hogaamiyaha jabhadda xisbullah fadhigeed u yahay wadanka lubnaan isla markaasna la derisa israail xasan nasrallah ayaa khudbaddiisii uu u jeedinayay kumanaan kun oo markaasi calamada ruxayay taageerayaashiisa ah waxay u muuqatay khudbad miisaankeedu culus yahay oo digniin u badan nasrela wuxuu yirhi dagaalka ka socda khaza waxaa ka mas-uul ah maraykanka natiijo walbooo ka timaada wuxuu tilmaamay in dagaalkaasi khaza uu furo u yahay dooq walba ama dalab walba oo gobolka laga rabo haduu yahay nabad haduu yahay dagaal nasrullahi wuxuu tilmaamay in israa-il awoodda ciidan ay leedahay saddex dolool hal dolool ay u soo jahaysay lubnaan ee xisbullah ay kusoo jeedisay wuxuu sheegay in ciidamada cirka ee israa'el afar dolool hal dolool ah, ah, ay ku soo jahaysay libnaan waxaa kaleto uu sheegay in saddex dolool logisticada dowladda israael hal meel ay kusoo aadisay libnaan waxaa ugu dambeyntii uu sheegay in ciidamada kaydka ah iyo kuwa xaadirka joogtada ah ee israa'el ay leedahay marka aanu qiimeynay cabir aan saarnay haaf ka mid ah in ay ku soo jihaysay lubnaan iyadoo beeraha shabiixa loo yaqaano ee ku yaalla koonfurta israa'il iyo lubnaan xuduudda cabsida badan dadkii deganaa xuduudahana ay ka guureen oo colaad ay ka socoto mar walba nasrullahi wuxuu tilmaamay in waddamada islaamka ah ma dhihin dowladaha islaamka wuxuu yidhi in dalalka islaamka ama muslimiintu ugu yaraan haddaysan wax qaban ay dagaalkan gardarada joojiyaan wuxuu isweydiiyey ma waanay dadka muslimka ah ee dadka carabta ah ma waanay intay dhaqaaqaan madaxdooda iyo shacabkooda dhaqaatiirtooda waxgaradkooda rag iyo dumar xuduudda aysan isgeyn karin khaza si adduunyada ay u tusaan shucuurtooda ugu yaraan waa meesha ugu yar haddii si kale aanay u gargaari karin ayuu yihi nasrallah dadka reer falastiin ee la gumaadaayo wuxuu sheegay nasralla dagaalkan ee muqaawamaynta ah inaanu ku filnayn gardarada israa'el ay waddo mid lagu joojin karo teer iyo kun sagaal boqol sideed iyo afartankii markii la aasaasay buu yiri rejiimka ama kacaanka sahyuunka ah dhibaatadan weligeed way taagnayd buu yihi senaaria aan baran karnaana waxaa weeye labada kun iyo labadii iyo labada kun iyo lixdii casharadii aan israa'el u dhignay way garanayaan buu yiri mana laga baaqsan karo sida muuqanaysa gardarrada ay ku taageerayaan waddamada reer galbeedka mareykanka ugu horreeyo uu aada u weeraray nasrullahi wuxuu tilmaamay in waddamada muslimka ah ay gacan ka geystaan oo dadaallo bilaaddaal ah inay u galaan dulmiga lagu hayo dadka reer falastiin oo dhulkooda la gumaysanayo oo haddana meesha ugu dambeysa ciiddooda ay u dhasheen khaza la rabo in la qaato ma caawin karta ayuu yidhi xamaas muqaawameynta ay samaynayso keliya kuma filna gardaradan gardarro middaasi ku istaagi kartaa ma ahan nasrullahi wuxuu hambeliyeeyey xuutiyinta jooga dalka yemen oo ku weeraray diyaarado dronis iyo gantaallo israa'el wuxuu sheegay in ma arkayse shaqo fiican ay qabteen yemeniyiinta la dagaalamay daroon ku weeraray gantaallo ku garaacay israa'el master nasrallah waxa uu sheegay in iraan marnabo aanay ku lug lahayn dagaalka ka soconaya khaza wax gacanana aanay ku lahayn xamaas dagaalada ay kula jirto ama falastiiniyiinta dagaallada ay kula jiraan sida uu warka u dhigay rejiimka ama kacaanka sahyuunka ah ee gumaystaha bushaaqaya dhiigga caruurta iyo waayeelka iyo dumarka iyo ragga shacabka reer falastiin nasrullahi wuxuu yihi dagaal gobolkan kama baaqsan karaayo waxaana uu tilmaamay israa-el haddii ay weerar ku soo qaado ku talagal ah waxay noqon doontaa qaladkii ugu weynaa ay gasho taasoo aysan ka soo waaqsan doonin waa haddii lubnaan ay macnihii soo weerarto maadaama ay usoo qalab qaadatay sida uu warka u dhigay haddaan soo ururin nasrallah waxa uu sheegay in waddo walba ay u furan tahay iyo ku wax walbana ay suuragal tahay yacnii gobolkan inuu dagaal galo markaasi inay suuragal tahay dagaal hadduu galana wuxuu tilmaamay in dagaal dhammaystiran la galaayo ereyga u isticmaale waxaa weye total war macnihii arrintan maslaxaddeeda inay kusoo dhammaan doonto dagaal wax kale oo macnihii meeshan fujin karaa inuusan jirin ayuu carabka ku adkeeyey uu soo celceliyey xassan nasrullahi wuxuu tilmaamay in ma arkayse macnihi la garab istaago oo ma arkayse gacan la siiyo dadka reer falastiin oo dhibaatada lagu haayo hogaamiyaha jabhadda xisbullahi xasan nasralla khudbaddiisi waxa uu ku sheegay in gacmaha aanay ka laaban doonin hadday yihiin reer lubnaan gaar ahaan xisbullaahi daandaansiga iyo dagaalka ay u diyaar garowday isra-el khaza ay ka waddo oo ma arkayse bnan lubnaan ay ka waddo ay ku waddo in hadday yihiin reer lubnaan aysan gacanta ka laaban doonin war u dhigmo ayuu sheegay xasan nasrullahi khudbaddan oo si toosa telefishanada caalamka looga tabinayay sida runtaa marka la qiimeeyo oo miisaan la saaro inkastoo ereyada xasan nasrullah ay kulkululaayeen oo xalka sida muuqataa dagaal un inuu ku dhammaan doono gobolka uu ku cabirayay ereyadiisii haddana waxaad moodaa in ereyada digniino ay u badnaayeen khudbaddiisi wuxuu tilmaamay in wadamada reer galbeedka ah uo maraykanka ugu horeeyo iyo qaar ka mid a madaxda carabta ah in ay mas-uuliyadda dagaalkan ay iska leeyihiin wuxuu sheegay waddamada carabta ah ama dalalka islaamka ah haddii ay dhab idinka tahay dagaalkan in la joojiyo keliya ma ahan buu yidhi inaad xabad qaadataan oo israa'el xabadda aad ku riddaan keliya ma ahan waxaad sheegaysaan buu yihi dagaalkan inaan joojinaan rabnaa ayaad leedihiin macaawinaan siinaynaa dadka reer falastiin ayaad sheegaysaan laakiin wuxuu yidhi haddana xiriir baad la leedihiin israa'el shidaalkii baad u dhoofisaan ganacsii baa wada leedihiin sidee isu qaadataa buu isweydiiyey wuxuu macnihii ku booriyey ama meeshaasi waxa uu macnihii ku adkaynayay waddamada muslimka ah ama carabta in ay xiriirka u gooyaan israael oy go-doomiyaan marka ugu horeysa ayna ka run sheegaan yacni joojinta dagaalkan ay sheegayaan wadamada carabta ah inay doonayaan dadaalla ugu jiraan dagaalkan inay joojiyaan macnihii inay ka dhab sheegaan suuragal maahan buu yidhi dagaalkan in la joojiyaan rabnaa oo dadkii bamka uu ku socdo duqaynta ay ku socto oo baabi-inta ay ku socoto haddana in israail baan la ganacsanaya anoo carab ah ama muslin ah isma qabatou yidhi xasan nasrallah ee macnihi runta aan isugu imaano mas-uuliyadda dagaalkanna waxaa qaadaya maraykanka waxaa dhacaya maraykankaa qaadaya ugu dambayntii xassan nasrullahi hogaamiyaha jabhadda xisbullah oo hadalkiisu maanta adduunka uu gilgilay wuxuu ugu baaqay dadka reer falastiin inay dulqaad sameeyaan waa guulaysanaynaa buu yidhi guushana way noo muuqataa laakiin guul dhammaystiran ma aynan weli gaarin maraykanku waxa uu ku jabay ciraaq uu ku jabay buu yidhi afghanistaan buu ku jabay uu yihi adinkana imtixaankiibaad maraysaan buu yidhi dhiig baa qubanaya samir baa loo baahan yahay dulqaad baa loo baahan yahay annaga wuxuu yidhi waxa kase ka dhacaya waxayna gelinaysaa ruux iimaan iyo iska caabin ayayna gelinaysaa buu yidhi macniii nolol bayna gelinaysaa waxa dhacaaya gardarada macnihii dhacaya marka sidaa awgeed haquusanina ha is-dhiibina dulqaad iyo adkaystiyeesha horaan ayaa macnihi afghanistan iyo ciraaq waddamo fara badan gobolkan loogu soo duulay aakhirkiina maraykanka gardaradiisa waa uu ku jabay buu yihi xasan nasrullahi isagoo ka hadlayay lubnaan isla markaasna kumanaan kun oo qofood ay calamada u ruxaayeen y dhahayeen labake yacni waa ku raacnay waay kaa kaa raalinahay war u dhigma si kasto y ahaataba adduunka maantay marka aan fiirinno arrinta qhaso ka taagan waxaa laga hadalhayaa khudbadda kulul ee uu jeediyey hogaamiyaha xisbullahi xasan nasrullahi taasoo saameyn badan ku yeelan karta adduunyada gaal i islaamna aan hubo warbaahinta inay hadda wada falanqaynayaan laakiin hadalkiisi oo digniin u badnaa waxa uu ku soo koobay in dagaal lamahuraan uu yahay aadna moodid in xisbullah ay dagaal geli rabto sidii labada kun iyo lixda oo kale xisbullah oo dagaal gashaana khatar weyn bay ku tahay israaiil halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa nuxurka hudbadii xasan nasrullahi ee uu daqiiqada ka hor jeediyey gobolka bariga dhexe ayaa xaaladdiisu faraha ay ka sii baxaysaa walow ameerikaanka aannu doonaynin dagaalka inuu faraha ka baxo laakiin uu doonayo un inuu ku koobnaado khaza ayaad haddana waxaad mooddaa inuu dagaalkan aanu ku hakan karin khaza oo keli ah marka aada fiirisid abaabulka ka socda gobolka ee ugu horeyso xisbullah iyo isra-il oo hadda aan idinla hadlayo ku dagaalamayo oo gantaallo isku dhaafsanaya xuduudda lubnan iyo israail ay ku taalla koonfurta beeraha shabiixa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idiin lehnahay liibaana adun iyo akhiraba firdowsa